ha isku dayin inaad qof kaliya kaamil uga dhigto naftaada ee sug qofka adiga sida xad-dhaafka ahi kuu jecel badanaa 3 shay lama qarin karo qorraxda dayaxa iyo runta iska safar adigu kaliga cidnana ha u sheegin jacayl dhab ah ku noolow oo cidnaha uga qisoon si raaxo leh ugu noolow noloshaada hana u sheegin cidna sababtoo ah dadku badanaa waa kuwa qalqal geliyo waxyaabaha wanaagsan badigoodna kuma qancayaan horumarkaaga nolosha goortii uu qof dhibaatadiisa kaaga warramayo macnaheedu ma ahan inuu daciifay uuna iska calaacalayo ee micnaheedu waa inuu ku aaminay ee adigu cidnaha uga sheekayn dhibaatadiisa qofka dhib ma lahan sida aad isugu moodo inaad tahay mid aanan lahayn wax qiimo ah balse waxaa jira ugu yaraan dad aad u tahay shumac iyaga u ifaya iyo haliyey u maqan si la mid aad u tahay geesi ay filayaan inuu guulo waaweyn u soo hooyo haddaba adigu kala dooro inaad ku sii noolaato niyadjabkan iyo horay u socod la'aantan kugu haysa nolosha ama inaad dhaqaaqdo oo aad ka dhabayso riyooyinkii aad lahayd familkaaga iyo mustaqbalkaagana aad u horseedo guulo waaweyn kuma harin daqiiqad kale adigu haddaba bilow isbeddelka allana tala saaro hubaal waad liibaani inshaa allah marka ay dadku ku dhahaan waad isbeddeshay taas micnaheedu waxa uu yahay inaad joojisay la noolaashihii aad kula noolaan jirtay iyaga sharciyadooda noloshu kuma siinayso waxa aad ku riyoonayso balse waxay ku siinaysaa waxa aad shaqaysato ku dadaal wax walbo aad jeceshahay kuwaasoo qalbigaaga dhex ahaaday adigu waxaad ku tidhaahdaa naftaada waan aqbalayaa guuldaradii igu dhacday balse marnaba ma aqbalayo iskuday la'aan waxaan joogteenayaa iskudayga waxaan aaminsanahay inaan ka dhabayn doono dhammaan riyooyinkayga quruxda caqliga waa fikirka quruxda hadalkuna waa runta quruxda carabkuna waa aamusnaanta way xanuun badan tahay marka aad dareento inay ku dhibsanayso quluubta shakhsi halka aad adiguna u ordaysay oo keliya farxadgelinta quluubtaasi qofka kaliya aad u baahan tahay inaad isku daydo inaad ka wanaagsanaato waa qofkii aad ahayd shalay